madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si kor looga hadlay doorashooyinka ku soo fool leh deegaanada Galmudug iyo Jubbaland. Madaxweyne Deni waxa uu ku baaqay in la carqaladeyn dhibaatana loo horseedinin deegaanadaasi inta doorashada iyo hawlaheedu ay ka socdaan. Deni waxa uu dowladda dhexe ugu baaqay inaysan faragelin ku sameyn doorashada Galmudug iyo midda Jubbaland oo bisha dambe qabsoomi doonta. waxa uu ku faanay in doorasho muhiim ah ay ka dhacday Puntland bilowgii sanadkan loona baahan yahay doorashooyin la mid ah inay ka dhacaan Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. dad badan ayaa rumaysan in duulaanka dowladda dhexe ee doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug ay macquul tahay in guuldarro iyo fadeexad ay kala kulanto dowladda federaalka Soomaaliya. dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa mid gacanta si buuxda ugu haysa doorashada Galmudug oo iyadu waqtiyo badan oo khilaaf soo martay, balse markan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta si toos ah la gashay. Jubbaland bisha soo socotay ee August ay doorasho sidoo kale ka qabsoomi doonta, waxaana walaac xoogan laga muujinayaa in dowladdu sidan oo kale ay gacanta ku dhigto doorashada Jubbaland.